بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هل كان وحن يكسب الدنيا أجل دي اللباب في رضي رسولك صلوات الله وسلامه عليه؟ وحن يمسك شبني ورالكين الشيخ مصطفى حاتي إسماعيل هارون. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وبعد، السلام الله عليكم ورحمة وبركاته. أين كتب النبي عليه الصلاة والسلام قبل النبوة؟ وحين صابع نيسبع نبي عليه الصلاة والسلام مقير يودي أووي عبد المطلب ومكاسو كفالة قاضي أديك يا أبي طالب، لأن علماء التاريخ وحيوري يا أبي طالب إنه آد الشعلاء حتى صعد الذي سيما جالس في سيما له فلسان ينوك حيثين شريك، وقال الشيخ عينه صفر لك علي نبي عليه الصلاة والسلام وير وطمن يلي بشير مالها سيو كلا صفر كان سيو أبي طالب شام وكسعدي وتجارة، لكن ويل يروسيك حيث ما كان فيها وثبنشر لبيه ثبنشر ما لها سيوك العاح. يعني إمام الترمذي سيد الحديث كفسه ورينيه وحاوة المامة يصفر كامته وكتشري نبيه عليه الصلاة والسلام والله صعدة أذرت يا أبي طالب يقوح كلا عربات إن يكسوا بحين نون راهبة وراهب أسي وبحيرة الورنشري. يعني راهب كان هي مري عيسى و يعني تبارز كثرة بدن بكشرة جرجس والعرنش ريبين هذان سرجس والكشرة أن عدوا هاي وسكو خلافة وحياة بدن، لكن ما كان لدينا حديث كاسي ترمذي أنت وهو بدن لما لسنة تسيو بروني هاي أن كاسي الراهب كأبوي ما دين الراهب كما كان لسو دقين نوطة وقرصي أصطامه النبي عليه الصلاة والسلام دفكو كدح بارباري تبتنوه هلي وحكوه لنك أنه هو سيد العالمين ورسول الله ابن غندونا وكله ان محاك قرأت رسالة بيويديين دبتنا اغموه شاك شاكي اغموه شاكي وحكمت هاد عدوين بان اركيبو لي نبي مويانا اكراك سورت القراحين وقال اشهرين وخاتم النبوة ان قرب كي تلقاه نبي عليه الصلاة والسلام شابد نبي نماء وحقا نبكي كيكت علي قرب كيسا واتماء طيب مدو بر مدو وحكم فتال الله ورسول لما جيس الشاكي سي ان كان كبار ابو يدا ولا غا هلي دبا تنفسي عم بو سو دوويي وحانا ابي طالب الشيخو كو يري مركز وين كان مرضا بالشام هاو سو كحيني وحانا غبق يا رومانسكا هي يهودة كجب رواية تاسو حي شيري انا ابي بكر مكا ابو علي جيت كان اسأل كي صورت مرم بلن بكتشرا من حيث السند يوم من حيث المتنبا ويا متن جيتا متن جا حديثة تاسو حقو صار رأينا ابي بكر ايا بلالة يلا سعدين لكن هو وران شيرين سيدة وحديث قول لغا يو مطني غاس الشيء غيين أبي بكر يبدو لأي كتران نقاد الحديث دمان سدوى رديان ما يدوى ضعيف انت صاحة بي وثابت بي كشيغان سيكا طبعا تيوحن بشيغ يا حديث كان مكال اسخوة ضدره انه منك الراهب كاهي كدح عركي نبي عليه الصلاة والسلام أستان تلماني سن نبي نمريسي وقونا الشيغي، لكن مكا من حيث صنعت الحديث مكا لغاق اصطاه لمدو مطني غي سنة كبا أدو غور ورمان aad baan wax uga rabiyay in kasta walaalada baray sugan kulliga waxaan laakiin ka sugmayn in waxyaalaha mustashartiin isku bayaan inay ka tilmaamaan oo ay ilaahdaan in sidii quraanka baa ay mushrikiinta arday sheegayeen in ma yaalimo hubashar ama ay sheegayeen waxa uu ikal wax ka soo bartay ay qarkood wax isku dayeen inay ilaahdaan nabi maxamed sallallahu calayhi wasallam waxba looma waxyaana ninkan wax uu ka soo bartay buu ayu dadka u sheegay laakiin yana waa hadal tiraan salaxay waayo nin safari laba saacadood oo meel fadhistay wuxuu nin ka dhageystay weliba ilmo yaro afar jir ama laba iyo toban jiri qadiyad nabinimo kama waranto marka waa iska waran runtii radin ma u baahnayn shaki kalena usii baahnayn laba saacadood ama saacad qada ama raashin la cunayo meel la wada fadhiyey baa wax lagu bartaa weliba aanay jirinna kitaab markaasi tawraad iyo injiishu maanta waa la helaya tarjamad carabiya wada tarjamo carabiyana ma jirin intaas ka dheer tahay nabi maxamed waxna qori jirin waxna akhri jirin yani waa waxaan macquul ahayn in warkaasi oo kale la sheego
laakiin waxa uu tilmaamay waxa umumkiisa marka la isku daro inuu ninkani ka arkayay sifaatkii ama astaamihii nabiga lagu garanayay. waxyaabaha taariikhda nabiga calayhi salaatu wasalaam qabla nubuwa ay ka tilmaamaan ragga taariikhda qore waxaa kamid ah inay soo wariyaan in nabiga oo yar oo 20 jir meelahaasi inay dhacday dagaalkii la oran jiray xarbulfijaar, oo weliba xarbulfijaar raabica bay dhahdaan, yani 4 dagaal oo isku magacaaba jiray bay dhahdaan. 4 dagaal waxay dhex mareen ba la dhahdaan nimanka quraysh iyo qabiilkii weynaa ee quraysh ka tirsanayd kanaana la oran jiray ama saadex fudadaaga iyo niman la oran jiray tayso caylaan, labada qabiil baa dagaalo dhex mareen bay dhahdaan. dagaaladan xataa culamaa taariikh waxay tilmaamaan 3 dagaal hore iska munaawashaad un buu ahaa, yani waa laisu googoodiyay ama laisu hanjabay ama laisu yaro hubuurursaday, laakiin wax naf leh 3 dagaal ma dhaheen baa la yidhahdaa. kan 4 ayaa la yidhahdaa unba dagaal dhacay si culamaa taariikh wariyaan. waa qidiyo ibnu isxaaq oo aan sanad kusoo aroray baa qisada laga wariya, waxay dhahdaan nin baraas la odhan jiray ayaa wuxuu laayay 3 nin oo qays caylaan kamid ah, yani kan horeya qabiilka kanaanada la yidhahdo oo qurayshina ka tirsanayd. dabeetana ninkani reer kale 3 nin ka dilay, warkii baa yimi cukaad. cukaad waa meel suuq ahayd oo tijaaro wax lagu kala baabisan jiray, baa warkii soo gaadhay. warkuu markaa meesha soo gaadhay ayaa laysu dagaal urursaday. quraysh iyo kanaano oo dagaalkooda uu hogaaminaya bay dhahdeen xarbi ibnu umaya ninkii la odhan jiray oo oday yuhuuda weynaa markaasi ahaa, iyo qolada kale ayaa dagaal dhex maray. dagaalkaasi waxaa la yidhahdaa waxoogaa markii la istirayay, markii hore waxay u muuqatay quraysh iyo kanaanada in laga xoog batay gelinkii hore, laakiin duhurrayowdii meelahaasi soo rabaal celiyeen waxay u badiyeen marka ayana markii dambe inay waxoogaa in badan ka laayeen. laakiin casarkii goolay ku dhadhowdahay ayaa koox quraysh ka mid ay dhexdhexaadin iyo isku dayday, waxaa lagu heshiiyey markaasi in dagaalka la joojiyo, maydkana la tiriyo, wixii maydka la isdheeraado markaa biyo la kala qaato. saas bay wariyaan culamaa taariikh. waxay riwaayadaasi markaa ibnu isxaaq iyo waaqidi ay ku darayaan inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo dhalinyaro oo 20 jir joogay laakiin dagaalka muu gelin bay leeyihiin, gamuunada ayuu adeeradii u hagaajinaya uu siinayay, laakiin wax ka asaxay ma jira min xayta sanad iyana marka leeo wax ka asaxay masaladaas inuu nabigu dagaal ka qayb galay hore oo qabaa'ila, wax ka asaxay ma jiraan. culamaa taariikh waxyaabaha dhacdooyinkii hore ay ka waramaan waxaa kamid ah waxaa lagu tilmaamo xilfi lfuduul ama xilfi tayibiin, xilfiga la yidhahdo waa heshiis dhacay bay yidhahdaan dagaalkaa dabadi. heshiiska kani isagu inuu dhacay axaadiis sugaysa ayaa jirta oo weliba nabigu uu ka qayb galay, inuu nabigu ka qayb galay waa asaxday insha allahu tacaala. waana kuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamayay inaanan shahidtu xilfi lmutayibiina maa cumuumati waana ghulaam fama axabu ana li xumra nicama wana ankuthu, ama riwaayadka qaarkoodna ay tilmaamayaan laqad shahidtu fi daari cabdillahi bni judcaana xilfa maa uxibu ana li bihi xumra nicam walow idduciya bihi fi lislam laajabt walow idciya bihi fi lislaam laajabtu. yani waa xadiidkii sheegaya inuu nabigu lahaa alayhi salaatu wasalaam heshiis baan ka qayb galay adeefada iyo dadka keega aan kala qayb galay. heshiiskaasi waxaa lagu qabtaa la yidhi gurigii ninkii la odhan jiray cabdillahi bni judcaan. cabdillahi ibnu judcaan waa nin maalqabanadii ugu waaweynaa maka kamid a, waa nimankay odhan jireen koobab dahabay wax ku cabaan, ninkaa gurigiisa la watay, laakiin waxaa la yidhahdaa nin wanaag badan buu ahaa marka samakatalinta iyo wanaaga la eego. ninkaa gurigiisa heshiiskii lagu qabtaan ka qayb galay buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. heshiiska inaan ka qayb galayna yani aada buu nabigu ugu faraxsanaa, wuxuu leeyahy maan weydaarsadeen geel casaas, maanta hadii laygu yeelana heshiiska mar labaad waan geli lahaa buu leeyahy. heshiiskana waa heshiis ku saabsisan cadaalad, cadaaladana qofka muslimkii mar walba uu taageeraya. waxaa la yidhahdaa asbaab ay keenaan culamaa taariikh ay sheegaan waxay dhahdaan nin qabiilka zubayd la yidhahda ka tirsan ayaa alaab maka keenay, dabeetana waxaa ka iibsaday ninkii alcaas ibnu waail oday la odhan jiray fahmi, odayadii quraysh ugu madax adka kamid ah, alcaas ibnu waail baa ka waa camar ibnu caas abihi, caas ibnu waail baa ka iibsaday baa la yidhahdaa. caas ibnu waail markuu ka iibsadayna lacagtiiba hore u siin waayey, dabeetana ninkii waa radunkayga hala siiyo waxoogaa sheegsheegay waa loo dhegdhegi waayey. ninkani maadaama uu sahmi ahaa qabaailka ay xisb wadaada ahaayeen buu tegey reer cabdidaar iyo jumax iyo cadiy iyo waxaa jirta qurayshi. qusayi markuu dhintay ayay isku qabteen rifaadada iyo ciddii qabsan lahayd iyo siqaayadii ama
زمزم في عدة بكرة ورادنا سائية وجدت عدة ورادنا سائية وحاطة على سوق الطي مرك الله سوق الطي أيها قريش تحديدي المقص صيبة حلسك على سمستوي غير بني عبد الدار إيه كوحرة كلاية غير بني عبد المناف أيها سقطي قبائل في قريشين كلنا يجي حلفوا ذاك لأولا كلاياشين لبي حلفوا كم عروف أبو هاشر مكاشري كوح دي مكا منك كان العاتي بن وائل سهم يبوها مكا غير بني عبد الدار غير بني حلفوا ذاك الله أيها أتقي وحضوا الله قبل وعي وحي الشيغان مكا وطفوا لبالة جبل أبو قبيس دبتنا قبي والظلم يجيس كشيغان يسيد الله معيب تريبين أهدان قبي جيبا وحا مغلبة دان زبير بن عبد المطلب dadka oo dhawr ninka soo xusha gana wax laga taga maahay hal wada hadlo saati daraad ee guriga ninka la isugu yimid walaal xilfiga sababtiisa ka tahay balaa laakiin xilfiga sababtiisa ka tahay oo ka dhacday taariikhda ay sheegtaan laakiin inta saxdaayn lahayn waxa weyn in xilfiga kala jiray oo guriga abdullah ibn jidan ku jiray oo xilfiga ay talkii sano wuxuu ahaa waxa wada galay dad reer banu hashim iyo bani al-muttalib iyo asad ibn abd al-uzza iyo bani zahra iyo tan bani murra inta soo qabin baa xilfiga wada galay bay dhaadeen daarte abdullahi ibn judaan ninka la yidhaahdaana lagu wada galay waxaanu xilfigaasi ku salaysnaa uu loo ahaa maka gudaheeda qof lagu dulmiyaa inaanu jirin ilaa inaanu hiilina mooyaane aba hiilku dee qalon buu ahaa ninkii tallaana talkii unbaa u hiilinayay ninkii tallaana waa la gafurayay laakiin xilfigana wuxuu ku salaysan isagoo cadaalad ah cid kasta oo dulmi magaalada maka inaan dulmi ka dhicin cid kasta oo maka joogto oo dulmi laga galo inaynu u hiilino waxaana la yidhahdaa ninkana waa uga soo qaadeen adduunkii alcaas ibn waail ninkii la odhan jiray ninkii zubaydiga ahaa zubaydi waa reer yamaneed yani nin ah waa uga soo qaadeen xoolihiisi xilfigani kaasuu ahaa waxyaabaha markaa intii taariikhdii nabiga calayhi salaatu wasalaam qabla nubuwa la sheegay uu galay waxaa kamid ah heshiiskaa raggii galay ayuu kamid ahaa ee nabigu calayhi salaatu wasalaam yaraantiisii dee adeebtii buu iskala joogay abi taalib nimaan adduun badan inkasta oo odayada quraysh wax la weydiiyo uu kamid ahaa laakiin nin cafuur badan oo aan adduun badanna lahayn ayuu ahaa marka waxaa muuqatay xataa nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu ku caawinayay mararka qaarkood inuu shaqeeyo isagoo inan yara oo uu xoolaha raaci jiray maka gudaheeda waa ka axaadiista saxiixa uu tilmaamayo inuu shacbu maka cala qaraariit inuu ku raaci jiray adhiga ama xoolaha markii uu nabigu waxoogaa leekaaday ee uu nin dhalinyaro fiican noqdayna baabka tijaarada ayuu u weecday oo waxaa la tilmaamaa inuu tijaarada ka qayb galay masalan xataa ay tijaaro wada lahaan jireen ninkii la odhan jiray asaad ibn abi saaib almakhzumiy oo xadiidka masalan abi daawud uu warinayo iyo ibnu maaje iyo musnad imaam axmed ku sugan waa ka tilmaamaya ninkaasi markii uu yimi yowm alfatx maka markii la furtay maalinta uu ninkaasi uyimi wuxuu lahaa marxaban biakhi wa shariiki soo dhawo walaalkay iyo ninkii shariig aan wada lahaan jirnay yani tijaarada wada lahaan jirnay culamada taariikhdu waxay sheegaan markuu dhowr iyo labaatan jir marayay nabigu calayhi salaatu wasalaam ayuu safar kaxeeyay shaam ku socda oo gabadhii khadiijo la odhan jiray ay lahayd waxa laaliya waxa ku saabsan khadiijo iyo guurkeeda riwaayaadka ku saabsan oo dhamina inta ugu badan la iyaguna waa riwaayaadkaasi ahlu siirku ay wariyaan laakiin culamaa alxadiis sanad ahaan ma sugaan laakiin cumuuman iyada midowaad ee la hubaa muran kuma jiro nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu khadiijo guursaday khadiijo inay ahayd haweenta u dhashay caruurtiisoo dhan marka ibraahim laga reebo ibraahim maariya alqibtiya ayaa dhashay laakiin lixdii caruure kalaba waxaa u dhashay khadiijo in ayada xabunisaai ama haweenka kuwa ugu jecel yahay bal ee nabigu calayhi salaatu wasalaam markastoo lasoo hadal qaaday wanaagee u samaystay inuu in badan xasuusan jiray xataa caaisha iyadoo ay dhimatada ka masaystay yani khadiijo aan noolayn ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam siduu u hadal hayn jiray hadduu wax qalo ama uu xoolo bixinayo khadiijo wuxuu xusi jiray dadkii la asxaabta ahaa ha loo geeya waxaas buu odhan jiray waa khadiijo asxaabteeda ama qaraabadeeda ama dadkeedii iyadoo dhimatay khadiijo aad nabigu calayhi salaatu wasalaam uu odhan jiray waxay ii gashay ma abaalgudi karaya ilaa xad caaisha maalintii dambe iyadoo inan yara ay ka hinaastay ay tidhi islaan qawla lacasu maad hadal haysaa ilahay inan yarba kuugu bedelay bay ku tidhi dabeetana nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi alla iguma bedelin ee waxay ii samaysay cid ii gashay ma jirto yani iyadoo dadoo dhan ii beeniyey ayay rumaysay afiyo maalba ayla kaysatay markaasuu nabigu wuxuu tirinayay waxyaabahay khadiijo u gashay lixdii caruure marka ibraahim laga reebana afarta wiil ee afarta hablood iyo labadii wiilba yani afartii wiil ahaa qaasim oo caruurta ugu weynaa
يا عبد الله ويرى لبدا ويل يا فهب لودا زينب يا رقيه ومكلثوم يا فاطمه ان لحدا عهوره انا واي قدشاي النبي عليه الصلاه والسلام انت الرساله اللي لو سو دجينا لبدا ويليه هوراي و بنتان افر فهب لود لكن افر تبوا اسلامين اسلام كانوا سو غاره لكن افر تبوا مره فاطمه لا ريبه صدح اسلام النبي انه لشي سي باي دنتان نبي عليه الصلاة والسلام وحرورا ومري ودنوك كتغي فاطمة تشتي فاطمة نلح بلوك كتغي بيدمات فكان نبي عليه الصلاة والسلام وحرور مريانا فاطمة وقدم بيشتي فاطمة نوحي جيري يتغي لح بلوك نبي عليه الصلاة والسلام قداشي وحنا بكي هذا يعني أرنت قصة أصلا خديجة يقول كذا وحنا نوارسه أما تفاتيشة قاتي وقر سدي قاتي وحريدان يدادي سينتا هيدي يدادي سينتا هيدي والله لي واحد قصار راي ولما الحديث مصبح في قصار راي لكن هذا نسكشفنا للمعلومة وحي الشيء ذا النبي عليه الصلاة والسلام شري الله يكن سري صبعا إنه السفر كحية خديجة إلى هيد دبتنا وحاله كسر فايدة وسوع ليه ان ويلا يخبيج لهيدا ولا لك حيي با هو وقمي مكا اخلاق يعني دي سي دكتي نبي غيو سيده نينكان دكا كوانكتن او كاركاي دبيتنا خريجه وهي دونتين اي نينكان غورسته كدبنا غبد بنت وهب الى بنت وهب با هو شيكتي غبد يبقى النبي صلى الله عليه وسلم عليه الصلاه والسلام شيغ يعني روايات تاريخه كدب واقبلي مركاس بو غورسده النبي عليه الصلاه والسلام وافدي وإن نقعنا علماء الحديث يعني مفروك نرسل إليه وحكوش هذا الرياضي ديته خديجين مكة هيد أفر تنشر نبي قنوها عليه الصلاة والسلام لواطن إيه شنشر ابن إسحاب تقنى بدون سند حكوش أرورين إياه رواية كلاعان وحبب عامل إنو أها خديجين هيد سيدير يلا لا تنشر نبي قناشن يلا لا تنشرها علماء وقار كم دينو حي أيدان رأيه ابن إسحاق بيد عدم بوا إيه أفرتن شرم ولا بيلا إلا أردت اللي أعفوره ما يريد أشوه يعني عائلة دمك وحلا يقالنا دي شاني أفرتن ما لها بمك يمر يسعين يعني المقدمة يتفقات تكون فقين عنه لقارب مكا أولما بقاركوز وحي رجحان رأيه قال ابن إسحاق الشيخ يبير أهدان إني دوري الله يأتن شركة هيدي لو بدنت ما داما اللي أعفوره أيقول الشيء نبي عليه الصلاة والسلام أيا كان وحن لأنه يمدينه تاريخيا ما كان نوايا دماء تاريخ للشعرية لكن مدينة سندان وما صحيح أن النبي عليه الصلاة والسلام يوقع لها بلي واقد الرأي جيت يسوه حلية هاي أن خديجة أبهد وقريو دي يقول لي حرب الفجار هرتيد باب وقريو دي مكا أدير كيد هي اللي ويدستي والله خد بدايه ومكا بقول لكن إمام الزهري قول كيسة يا ابن أصحاب اسمه سيدو سورين يوحى إليه المائي أريد مجري أنا وان مرة أريد التي سايوها كبدا بحيي ابن حجر الأفقلان نفط حيي تفاسبقه يعني رجح إن بهيد وحان انت لوي ديشتي انت أسوك سائد قصة ضدوب سندها وحا أرادوا صحيح وشرا مجرا لكن وحا صحيح صحيح وحا ويان إنه نبو قرصري عليه الصلاة والسلام خديجة هي إنا يقول الشيء لح عرورا لكسي سبحانه وتعالى هي إنا النفس إيا ما البلا صوق إفساسي خديجة قبل آر خير بلا محي يعني ما وحاو قفل أن إلهي سلام صادري يعني حديث صحيح حيثي سغيسه وكان النبي عليه الصلاة والسلام ملك الجبريل هو يمي أولت المانيي خديجة إن إلهي السلام صادري إذا خديجة وحاو مانو قفل أن إلهي تهي سحابية داسيه وألا سبحانه وتعالى سلام صادري ما كان إنه أغنه قبل النبوة إن في النبي عليه الصلاة والسلام أن النبي نمد كسو الدجين دعوين كان الله وريا علماء التاريخ الشجاع وحكم ده كعبة بسيدي فيه حكم فيه وكلا حكومي عربي قضية تاسمك عسكو قبطي نوحي الشجاع النبي عليه الصلاة والسلام علماء التاريخ سيارو ريا صدن يشنشر ميلها مقوها ايه قريشي وحي دمع دين كعبة بسطه عبدو بيد عدن يظهر تود مكة وحي هيتردني اما الصخور واوين ومكان واوين بتسميسني ودوشنو كاونتي فقط سمعان لحين ان كعبدو صوتك عني كعبدو وبارتن ير امدو بارتن حجر بس تكوان لح يركوها في جيشنا ماشي هو بار ير وقلع والبار لغا لغا حجر بس تكونه نوا حكم كده لح ير وكجيشنا
قريش بقى مكان آخر لسبي نبي ده إبراهيم إسماعيل بقى مكان هرب لسبي وقت تاريخ ريت عشان لكن هل دم به واحد لسبي قريش وحلا إذا مركن قريش إيمش السبب هذا يجو لكن هو يوم بك سماه سناي دش ما قارون تاعي لكن لو إذا كان وحياته لا هدين شري أما لسين شري بيت الله الحرام كله وجر شري أيه توجو صعد على باب الشيطان ولا ما يتعرف تأكل من أي حقيقة ماشي واحد كلا الشيطان إن جاي جلوده يوم مدبدني أي سوور السوور السكاو دندم السوور كله واحد كلا الشيطان وقت قاتل نبي جا شمس نكهر إنت على صابح إنه كله داد ويلين ومكان مري ودربية دي سي دلدلولية سبع وعي سكة طبعها توحى موقطون إنه يقبع حتى يندب الله بسه ورشنا واحد قاعدة قوان كأه إنه يدبه بسه ولما لا تعرف ذو حياله وريا وحكم ذا إليين واحد قريش كوه الشيدين بيد هذان إلي بسان كو يو هنتي نبيفة ونين لغو بسه وواحد هذان قرب حن مهر لك قاطي حول الربل ويبي يو حول وكلا مع ظلمي يو وهي حنوضا بيد هذان نخيل علينا حول النبيفة إنه أقنين في حلالة وصوب بحين وكلية يدكون أول جيب حماية ثمانية ولا خلاص ثاني، فكان الدين في النبي إبراهيم كتبنا وحرق فيها السلام، ولذلك واحد هذا الحالة نظيفة عن كل سنة ماشة، لكن دمستي وصل رواية تاريخ مشجعان وصلنا بصحيح ما نرى، واحد كلاش يجان دمستي دي تكامل دمستي دي والله رب بقاي، دلتنني كولد من المغيرة الأورنجي المخزومي أي كوب دلابي سقبي دادنا مالته ورين تسوق في مدرسة كورة كخوي. ذات مرة كان في مالتا عيدو قمت تجيب بيدا دانو مالما تبى لكن أنا مثلاً وحنا نقولين ماشينا وحكي الدمية من قصة عيدو أرتو عجاج شفي عنها اللو الدمية تك استوى هالنقطتين كأصحاب العطاي بيدا دين لكن سووا نمركو وقاسبنا المطر قوطلا اللهم لا نريد إلا الخير إلا ولكتير أنا وراك وحنا هنو الدمية يعني إلا نبص يهون كعمل يكبر كشلون وأنا حرمين شلون والدمية كعملي لكن الدمية وحلوه شيئين دي بالله بصه دلتنا قبائل كي عربات اياه طيب صدي لك حنتي ماشي قلنا هيت غير هبلا ودنكم انتا كينا غير هبلا ودنكم انتا كينا غير هبلا ودنكم انتا كينا ايوه ولبا انتا دي لكم وحكاها صحيح ماشي ثاني يدنا هدان شدنا وحديث كي شيئ جيي انو نبو عليه الصلاة والسلام سري عباس اشتراعين دلتنا طيب حنتي مكي سيقو ريين عباس وكوري وقيحاني ووكو صفاري دونايين مردت قنتك فروه dadana ugu guntiga furtay nabiga oo halka saaray kadibna uu dhacay oo miyir dheelay kadibna uu soo toosay isagoo leh war ma guntigeeyay xidha guntigeeyay isagoo leh guntiga loo xidhay xadiiskaasina wuxuu sheegayaa waa marka qudhay nabiga waxa uu sameeyay salaam oo qawsnay yaani waxa uu tilmaamaya aadadii jahiliyada ee lahaydana nabigu kala qayb gali jirin alayhi salaatu wasalaam marka taa qudha abaasi war marada ay xaytaga dhawaa xagga tarta arabtaana gaar ahaan kacbada ayaga kariimada ay la iskaday wax si weyn bama ahayn waayo quraysh waa tii samaysatay xeerarka lagu xajo oo ay ka mid tahay dadka dabada ka yimaada qofku inaanu maradiisa u sita ku dawaafi karin allahuma ilaa in tuura iyo mooyaane haddaad ku dawaafto marka cid dambo xaqu leh inay xidhata ma jirta waa inaad tuurta haddii kalaba yidhaahdaan maro reer maka leeyihin waa inaad ku dawaaftaa marka markaad magaalaa timaada reer maka waa inaad weydiisataa ninka mida reer maka imku samaahiya ama kaa iibiyo maro dabeetana maradaa reer maka ileeyihin oo qura ayaa lagu dawaafi karaa bay dhahay cidda weydaa maxay samaynaysaa labadii huyo haysana lxajaclo ka qabo aan rabin dee marku dawaafo inuu iska tuuro kaa waxay dhahdeen isagu isagoo qaawan buu dawaafaya isagoo qaawan bay markaa dawaafi jireen walidalik waa kii nabigu calayhi salaatu wasalaam xajkii koowaad markii uu abibakar markii cali lasoo diray abibakar wixii lasoo faray waxaa ka mid ahaa maxay inaan gaal dambe sanadkaa dabadii kusoo noqonayn xarabkoo dawaafin iyo qof dambe oo ciryaana qof dambe oo qaawani yani waan kutusay xadiikiin markii hore qaawaniba iska macruuf ahayd in la iska dawaafo maadaama uu nabigu mamnuucay qof dambe oo qaawani inaanu meesha tan dawaafi karin idan cufigii carbeeda meesha ka yaalo qaawanidaasi wax weyn maysay ahayn waa kaa ad arkayso isagoo dee dhowriiso dhanjirayn layidhi marada halka saaro oo iskaga celi laakin ilaahi subxaana watacaala uu ka celiyey oo uu miyir beelay waxa ay tilmaamaan culamaa taarikh soo arooriya waxaa ka mid ah markii dhismihii cid waliba inteedii soo dhistay ee meel lasoo gaartiyey ayaa waxaa loo baahday in xajar lasbadkii la saaro
حجر الأسود كي مركي بعض قبائل كي تقفتان دبيتنا أول دك حانتي ورالك أشياء كانوا مرقوا لين حالك إياليا قبائل كي بعض تقفتان نقا صالني أنا واحد لقوه الشيء الباب بايد أدان كم إذا الباب بدا حرم خلقة فوق الله الباب كافك إنو بوخ الرأيح كفوق الله وحنا بوقع المقانة قبل الغينا دي شيء لقوه الشيء الباب كي عدي ورسا كفوق الشبه إذا ما سوى لما يتاريخ الشيء يعني له حقا دي نبي محمد عليه السلام والله يرى دوري سبت شنا وحيدا لو محمد الأمين وقال لبا نقولنا حيا إن حكم جاي وحن ينوك لك أمير سيدا وقيت أيو وحو سي شيء يعني ولما يتاريخ وحيدي كان قو قو إبا لكياني لما كان دقي حيثاق عقابة قو إبا بطن كساري قبائل كوعد ولو بو ليدي نصور جران ليدي قو أتعالى ولغط قو إبا لكياني ميش مركب لكياني تكاك قابة وصاري ساتي أقبالي waxaan u daray mar dheer waliba dayn meesha wax ka saaray maadaama odaygoodii go'a dacalka wax ka qabtay oo xagga sare u gaarsiiyay inaanay hadhow noqonayn in manqaba yani wax la isu sheegto oo qolo sharaf dheeraada tiraada anaga bergii kacmada saan ka yeelay inaan ciidan oran karin saas baa lagu dhameeyey baa la yidhaahda waxay sheegeen culimada taariikh horta waxaa cad qurayshi kacmadu halkii ay markii hore ka dhisnayd qawaacid ibraahim way ka soo yaraysa waxay idhahdaan sababahay uga yareeyeen bay sheegaan oo waxay idhahdaan maadaama ay ku heshiiyeen xoolo nadiifa mooyaane xoolo kale la gelin xooli nadiifta la soo ururiya gaadhi weyde bay idhahdeen dadana waxay dhahdeen wuxun oo kale yeena ku darine daarkunaan soo yarayno daadkii daarta markaa halkii uu marayay laga soo gaadiyey bay meel ka sokaysa la keenay walidalik waakii nabigu lah alayhi salaatu wasalaam caaisha isagoo la hadlaya waakii xadiiskii bukhaari ku tilmaamaya lahaa haddii aanay caaisha ay tolka ahayn qariibu cahd diinta ku cusub oo aysan aan ka baqayna inay shakiyaan ama dhib kale inay soo gaado kacbada intaan dumiye buu nabigu yihi ayaa waxaan dhismaha ka dhigi lahaa maxay qawaacidu ibraahim ayaan dib ugu celin lahaa oo dhismaha ee waxaan isaga daynayaa sideeda ahaatee dadka kan in waswaaso dhex galo la dhex cararo ayaan isaga daynayaa islaamnimada ku cusub ee islaamnimadooda aan iska haystaan laakiin qawaacidu ibraahim kuma dhisnaa dib baan u dhisi lahaa waxaan filayaa abiy cabdillahi ibnu zubayr baa mar malaa dumiyey oo dib u dhisay oo qawaacidu ibraahim ku dhisay laakiin xajaaj iyo habarqarayaashii markii ay geleen kadib ay haddana dib u dumiyeen oo ay xaggii kusoo celiyeen marka weli xaggi yaraabay jirta markii dambena culamada muslimiinta waxay arkeen war meeshaasi marna lasii dumiyo marna lasoo dumiyo dhibteeda badanse inteeda isaga daayo nabigu intaas isaga daayo kaga tegay laakiin cabdillahi ibnu zubayr baa markaa isku dayay inuu qawaacidu ibraahim dib ugu celiyo saa daraaddeed waxaa la yidhahdaa waxay ka soo kaceen in dhulkii dhismo u ahaa cumuuman inahaasi waxaynu odhan karnaa waa inayogii qabla nubuwa nabiga calayhi salaatu wasalaam intii aanu nabiga noqon siiradiisa caamka qabla nubuwa markaynu tilmaamnana wuxuu ku caan ahaa in caqli badan oo degan oo aamus badan oo xishood badan oo dadka waxtara oo gacantiisu furan tahay oo aada u caqli badan oo ammaano dhammaanteed lagu yaqaano cid waliba xataa acdaadiisu ay wax ku aaminaan oo run lagu bartay oo aan weligii been lagu arag oo ilaahayna ilaaliyay subxaana wa tacaala ilaahayna ilaaliyay xataa waxyaabaha jaahiliyadka yaryar ee dadku iska samsameeyaan ilaahay baa ka dhowray subxaana wa tacaala waxaa la yidhaha weligii sanam ma caabudin ma salaamin bal axaadiistii waa kuwii tilmaamayay zayd zayd ibnu xaarisaba iyagoo tawaafayaan markii tawaafka la waday baa sanam soo saartay buu dhabka sii ii diiday qabla risaala markaasaan haddana bale ku daya markii baa soo saartay markaasa haddana ii diiday yani xataa taabashadooda muu cuni jirin baa la yidhaha waxa laaliya wixii loo qabo cala nusuf sanamadoodan iyo aalihadan iyo waxaan ay caabudaan iyo qaraabiintoodan oo dhan muu cuni jirin kuwan saaqaawiyey iyo waxa kuma jiri jireen markaa quduu maradiisa dadka saaray markiina waa miyar beelay iyo indhaa wuxuu kala qaaday isagoo izaari izaari leh khisaalka runtii fiican oo dhan markaasi nabigu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa intaasi waxaynu iskaga soo koobaynaa wixii ku saasisnaa qabla nubuwa waxaynu u iman doonaa markaasi qayb uu dacwada kor ugu dhawaaqayay oo uu kor waday waxaynu bilaabi doonaa markaasi bal qaybta koowaad iyo markii alla subxaana wa tacaala uu nabiga ka dhigay ama rasuulka iga soo dhigay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la dhahaa da-da nabigu markii ay afartan jir ku dhawaatay ayaa wuxuu jeclaystay in badan in uu iskaga baxo nimankan waxay caabudayaan iyo meelahoodan oo dhan oo khalwa iska sameeyo gaar inuu cidla isaga baxo iska taamulo dunida tan iyo saa alla u abuuray subxaana wa tacaala uu u fiirfiirsado iska cibaadaysto waayo dadku diinta ibraahim xaniifka wax kasii hadhaaday unbaa jiray marka inuu iska cibaadaysto
waxay waliba gaar ahaan culamada taariikh wariyaan ramadaanada inuu bixi jiray inuu geli jiray dadkaasi loohan jiray waa xira ooxira waa god weyn oo aad u ballaadhan god yar maaha waa god aad u afweyn oo weyn buurtan jabal nuur la yidhahda ku yaalla amaba imika marka xajka la tagay meelahaas ay buurtaas ku dhibaan oo qoraan oo godka galaa marka la kusoo tukaya waxaas iska bidaal halka ma jiraan godkan berigu nebigu galay u kasoo baxay khalas wax dambo loo tagtago laga qabsaa ma jiraan godkaasi buu nebigu tegay calayhi salaatu wasalaam godku buur dheer buu korka ka yaala middaad koraysa yani in nusu saac kolaba ka badan baan rajaynaya saacad ku dhawaad meel aya qaadeen saxiifku inuu lugeeyo waa buur aada u sarreysa marka la eego inta uu qofku wada yaro aada u luuqal oo laga koro oo meel aada u cidlaa halkaas buu nebigu isaga bixi jiray calayhi salaatu wasalaam oo iskaga cibaadaysan jiray halkiisi isagoo iska jooga markaasi ayaa waxa u yimi malakul jibriil nabiga calayhi salaatu wasalaam nabinimadu intaan jibriil u iman waxay soo martay qowr kala gedisan matalan talaayic nebi waxyaaba lagu tilmaama jiray nebigu uu dareemi jiray matalan sida xadiidkii saxiixu muslimka ku sugan nebigu wuxuu leeyahy dhagax baan garanayaa maka isalaami jiray dhagax marku soo maro uu nabiga salaama alayhi salaatu wasalaam waa intaanu nebi noqonin dhagaxii salaama mucjiza ama waxyaabihii alla subxaana watacaala uu nabigiisa ku karaameeyey bay kamid ahay waxaa kamid ahayd oo waxyigu usoo horreeyay nabiga lixdii bilood oo hore wuxuu ahaa riyo wuu riyoon jiray laakiin xadiidkii saxiixa ku sugnaa siduu sheegayo riyadaasi mitla salaati subxi buu arki jiray riyada ambiyadu riyada dadka laba mid aha dadka caadiga qofka caadiga markuu riyoodo riyadiisu adwaatu axlaam inay tahay dhabar shaydaan inay tahay waa suurtagal yani wax shaydaan u waxyooda inay tahay waa suurtagal suu nabigu ku sheegay wax kaloo suurtagala inay iska dhabartay wixii uu maanta soo aragkuna in iska celisoo celisay wax kaloo suurtagala wax waxyiya inay tahay wax khayr qaba oo malagiya aydu sheegtay inay tahay laakiin markastaba iyadu tafsiir bay ubaahantay tafsiirkeeduna markasta lama haleela in badan waxa laga yaaba si aad moodeysa si aan ahayn inay tahay yani sida kuugu soo baxday inay wadatay uma badnaan ama riyada nebiyo riyadu waa waxyi ra'yi alambiyaa waa waxyi tan adiga riyadaada caadiga waajibka saaranaya bilada sharcigana ka wada caamadu waxay yidhahdaan shekhe nulban riyado shekh nulbanriyado isaga ku koobanta haddii loo bishaareeyo hadday wax kaxaydi haddaan ahaynba wax diinta kamid oo daliil galan maaha ee daliil wuxuma diinta ah sunno iyo kitaab laakiin riyada ambiyadu ay ka gedisantay riyada ambiyadu iyadu waa waxay rasmiga walidalik ba qur-aanka waxaa ku aragtay nabi ibraahim in uu ro-yo ku arkay maxay wiilka inuu qabo ismaaciil inuu gowraco dabeetana firi baa la yidhi iyadu waa waxyi nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyigiisu wuxuu ku bilaabay markaasi ru'ya saadiqa weliba nusuustu siday sheegayso ru'yadaasi lix bilood buu waxyigu nooca usocday lix bilood buu waxyigii nabiga usoo degayay ugu imanaya isagoo hurda isagoo hurdo un loo waxyoonayay oo loo sheegayay laakiin waxaa loo sheego sida waagu u beriyo waagu yani markuu beriyo dee qof waliba waa arkaya mitla salaqi subxi oo kale ahay waxaa se ugu riyoodo sida cadceed uu soo baxaysa kale wax loo hubo oo loo arkaya bay ahayd intaa kadib walidalik ba matalan sheekhana raxiq lmaksuum kale ayaa wuxuu leeyahay xataa xadiidkii sheegayay juzun min 46 ka sheegayay wuxuu ku tafsiirayaa nooca kana wuxuu leeyahay maadaama 23 sannadood ahay fitradii nabiga loo waxyoonayay lix biloodna ay rayada ahay waa juz kamida buu leeyay 46-kii oo 46-kii waxa buu kasoo uruuriyay oo uu leeyahay waa waxyigii nabiga oo 46 meelood loo qeybiya meel ahaan yani 23 sannadood baa nabiga loo waxyoonayay lix bilood oo kamid a waxay ahayd maxay riyo marka waxa weeyaan marka intii loo waxyoonayo dhan laysku daro 46 meelood meel ahaan ayay ku dhacaysaa kadib nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu doortay inuu meeshaasi iska tago godka gaari xiraa la yidhahdo godka gaari xiraa la yidhaahdo ayaa waxyigii ugu horreeyay kusoo degay culimada taariikhda qortaa waqtigaas sida ay u calaamadinayaan matalan sheekhan saaxib raxiiq almakhtuum wuxuu leeyahay waxay ahayd maalin isniineed oo ramadaan ay 22 tahay bisha ogos 10-keedii 610 miilaadiyada oo da-da nabigu ahayd 40 oo kamariya yani tabayaxa laga tiriya 40 iyo 6 iyo 12 maalmood buu leeyahay haddii taa cadceeda laga tiriya la eegana 39 sannadood
صدح دلوب إيا لا تنهبين بها بولي سيبو ساسو حسابي أن حسابك الحقيقة تمي كو وحي ويسنين سويدهوه وحي النبي عليه الصلاة والسلام أنه يسنين كسويدهي حديث مع عبشة فيه ولدت وفيه أنزل علي ذاك يوم يوم ولدت فيه ويوم يبعث ويوم بعثته يعني حديث كلاكي تلمامي إذن حديث ما قوى الصحابي سنين إنه النبي عليه الصلاة والسلام حديث ما قوى الصحابي وصحيح الله أبا وحي يقولون سنين كبلا بينا حديث ما قوى الصحابي قاسوا عمد قرآن قوط قوى الشيخي شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن بش رمضان بمبولين سيدا وحكم دبا إلى إليه وبش قرآن كسوده يعني إلهي سبحانه وتعالى هذا الكيس وفي أرض وقته والنبي محمد كله هاد ليه ومد الله صادري إنه سعده بالرمضان رمضان ما كان فضائش يدو حكم ده يعني طيب بشي سمد يعرق يعني سمد يعرق وسكو حجمه أما بشي وحي يقول سعده أيتي واكا كلا قرآن كإلهي كنت الماما يا قرآن كان إنه سعده إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين هذين بركيسن هبين كم بركيسان وقع آياتك لتلمان سمحي إنا أنزلناه في ليلة القدر هبين ليلة القدرين أيسي مثلا شيخ الحساب تي سنة بان تبقوا نقول له وحي سجي جيي كو إلى رمضان نقطه رمضان وقت مر لما بيقوا الرباء إنه رمضان مالتي كان نقول سيء علماء تاريخ خلافات بلما يسيء عدريا قال روحي الأذان طبعية طبعا كيفية قال روحي الأذان مالتي طبعات بيه قال روحي الأذان أن موري الله وقتا كيفية يسوي حساب ويسوق الجيوح ولكو ما داموا ليلة القدر سعد ليلة القدر حديث بشري سين ووفري هاي هبين كيسي هاي وهاي وانو تراثنا من انا هنا ترى كيسي هاي تقرر لاتن صلح لاتن شلح لاتن هبين نوعات يقرأ اذا قول انا الشيء يسوي ليلة اخرية وانبا يهديهم الله صدق بح مدلا رب قول نقدروا عليه هاي سيد الله حسابي رحي خلاص المام يسابوا ليه ويلي سنين نقطع وطري غسولي مسنين كوبك ما قولي لأنه هو يأفرتي سنينات رمضان تأسكو العيسي رمضان تأفرتي سنينات وحي خلاب بيقنا يدويلي فالضبارة أفريق طبركة كوريا لعاتنكة إيه سجادية لعاتنكة إذا هو حدي سجادية لعاتنكة أفريق طبركة سورية وأيو يروح أوي أنا أترنى ما يسترن لا يوتر جوا كده حسيني وحصوات أعطي مكاتي وأنا نغطى محي فالضبارة أما كوريا لعاتن وحي حديثة المام تقول يا العشر الأخير إلا غدا يبيا ما وثقة حيث تيجي تيجي سوق جاي سوق عليه قارية لواتن كي رمضان أو السنينة أيوة هذا سوق قلا هذا كي واحد من النبي عليه الصلاة والسلام وقصده على كل حال أنت سوى حساب اللي سوق جاي لكن وحنا بنقرن اللاين وها هذا اللي لطول قدره وحنا بنقرن اللاين هيد بره رمضان وحنا قرر قرن اللاين هيد محي السنين أنت على نصوص لا أديك تنكره أيوة شفته النبي عليه الصلاة والسلام وحي كان يكسر الدقي عائشة واصلة النبي عليه الصلاة والسلام وحي وقوه رأيه كسر الدقي وحي هان شرتبه في الرئيو بل تنوابه مركب بريه إذا هو بري أبوه هاتي شري كدي باعد بعد الله شعلي شيئي غار الحراء أيو كنت حمسي شري تحنك وطعبت أيو سكبي عبادي سان شري وحوضاها بإلا ما انتو يماطه وخديجه يماطه والراشن قاطع يوم الدم قرأت شري مكو راشن قرنا ما لابو صوانا والله عدنا الراشن وقلو قاطع ماشا سوساو عبادي سان شري مركي الدمباء أي وحوية من ملك الجبريل ملك الجبريل بامغا وحقوه لتقرأ أخري نبغ عليه الصلاة والسلام لما أنا بقاري من وحخرية الغميه وأنا فأخذني فوطني حتى بلغ منا الجهد حديث وقت المام النبي عليه الصلاه والسلام قال انا بقى ما اقريه ويقبل يا جبريل قلت انا حب وعدين يا لا يا ان دالا معي نفس شوخيتي ما تقول لي كشي شي داي دابا انا وحي لبود اخر حتى انا مره بعد دار لبود ما قاصد وحلو اخريه حتى انا وي قبط يقول يا حب وي قبط بلا يا سيدي اقرو يعدي قلت انا وي شي داي مره اسبوع ولا اخر وحنا لبود ما انا بغارب ما صدحات يبوي قبطي يبوي لو انتو يشيد يبوي اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الانسان من علق اقرأ ربك الاكرم الذي علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم ايات كاسا صدقي هو قرآن كنت يقوه رئيس صدقتي انت اسبوي لبوي الاخر كذب وكتغي نبو عليه الصلاة والسلام وبخي حتى بقوه وكذب على حد فحديث فقال الماما يعني استعشت بوادره يعني بوادره على دعبه مرقا يرى الدرب كي يولغن فسكو حدا
kuwaan ba ka daraaddeed ay gariireen gurigii baan tegay buu leeyahy anagoo khadiijo ku leh zamilooni zamilooni iddada iddada baan ihi buu yidhi dabeetana waa la daday markii cabsida ay ka baaday ayaa khadiijo yidhi buu yidhi maxaa nahay warkii buu ka sheekeeyey markaa warkii ayuu ka sheekeeyey wuxuu yidhi naftaydaa lanu cabsaday sidii loo galay buu ka sheekeeyey khadiija gabadhaadu caqli badan bay ahayd caqli badnideedaasi waxyaabaha tilmaamayana waxaa ka mid ah nabigu calayhi salaatu wasalaam waxay ku leedahay ilaahay baan ku dhaartay alla weligii ku hoojin maayo ilaahay weligii ku hoojin maayo waayo waxay leedahay hal jazaa lixsaan ila lixsaan qofku hadduu samaha sameeyo abaalku helaana waa wanaagu waxay leedahay qof wanaaga sameeyo baad ahaan jirta innaka la tasilu raxim وتحمل الكل وتكسب المعدوم وتقرا الضيف وتعين على نوائب الحق الى ذلك واحد اهيد قفك علوس لما الدين قعص لا ما تبقى قعص لا مش كوى علوس مد وحكى حقن باره وكتا ربا بهي كان وحبا حيسان مد وحسية بهي مرتدى قفص وراء بهي لباتوين كان مدد كوجر كهرباء بهي ليه قف وناك جاسة ابن سمين ايه اللي بيقول سكتة مادو ما اقول ما عليك المامسة لكن انا كان بيتري وحين نتقيناه waxaa jiray nima iyada ilmaadeeriyiin maadeerkee dhalay oo la odhan jiray warqa ibnu nofal ibnu asad khadiija bintu khuwaylad ibnu asad bay yanahay yani ilmaadeer bay ahaay ninkan ay ilmaadeerka yihiin nasraaniyadu qaatay masiixiyadu kristan buu noqday marka lugada cibriga buu wax ka oo ka yaqaanay yani cibrigu waa lugadii yahuuda ee kutubta markaa ku qorayna waxbuu ka yaqaanay marka waxay leedahay arrinkani ma aha xume aan wax weydiina ninkana caalimkeena kale way kaxaysay nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkaas bay ugeysay ninkan markay ugeysay waxay tidhi bal dhegeyso inaadee ka hadda waxa uu kaaga warrama bal iyo warran buu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay buu uga sheekeeyey qisadiisii buu usheegay sidii wuxuu arkay ama riyaa noqoto hadduu ahayd ama intii jibriil uu kala kulmay yani wixii uu dareemayo wuxuu arkay buu usheegay markuu usheegay buu wuxuu ku yidhi markaas warita markaa wuu gartay ninkan loo waxyoonay warita bnu nofal kow jamaadama ahlukitaab ha wuxuu ahayay bishaaraadkii hore ee nabi soo baxayo yani ahlukitaabka agtooda waxaa yaalla saadda ilahayba qur-aanka ku sugayo waid qaala ciisa bnu maryama ya bani israiil inii rasuul ullahi ilaykum musadiqan lima bayna yadaya min atawraa wa mubashiran birasuuli yaati min bacdi ismihi axmed ilahay qur-aanka wuxuu ku sugaya inay hore uhayeen bishaaro ciisa uu sii sheegay oo sheegaysa inuu nebi maxamed iman doono axmed nebi la yidhahdo inuu soo bixi doono tawraad iyo injiishan ay hayaan in badan baa la taxriifiyey laakiin qaar ka mid a xataa ilaa hadda magaciisa lagu hayaa masala kuwa magaca lagu haya waxaa ka mid a tawraad iyagu tawraad isamila mid la yidhahdo iyo injiilu barnaba oo kale injiilu barnaba imika anaajiil afar aun bay haystaan kristanku afar injiil yani afar nin waxay qoreen oo ay ku sheegayaan waa ciise wixii aanu kala kulanay marka kan shanaad qarnigii shanaad ee miilaadiga ayay kiniisa burbaxirtay oo diiday waayo injiilu barnaba waxa uu diidan yahay caqiidadan ay imika haystaan ee aana saddexda ilaaha isku ilaaha in ciise ilaaha buu diidan yahay wuxuu rumaysan inuu ciise nebi alle iyo rasuulkiisa ahaa isagaa uga dhow markaa xaqiiqada kuwa hayhayaan laakiin kiniisadu qarnigii shanaad bay kaa mamnuucday waa u diiday maktuubadiisii meel bay iskaga riday beri daweyd ayaa laga soo saaray oo nin raahib oo baa kasoo saaray fatikaanka weliba yani katoliga meeshooda ayuunbu ku arkuna kasoo saaray way islaamaa lagu tilmaamaysana ala kulli xaal kaa beri daweyd baa lasoo saaray waxaa kaloo kaa taageeraysna oo jira albahri lmayit dersiga meesha la dhaha urdun iyo agagaarkeeda xafriyaadka dhulkan laqodo ee laga soo saaro waxyaabihii dadkii hore ay ka tageen aasaartoodii ayaa waxaa laga soo saaray aasaar iyaduna injiilu barnaba wuxuu sheegayo kale ku qorantay nusuustii ayaatu sheegaya injiilu barnaba midaa ku qorantay oo sheegaya iyaduna annabiyu muxamed yani ku dhawaaqaya isxaaqa koob iyo afartanaad wuxuu sheegayaa yani lafdiga laa ilaha ila allah muxamedun rasuulullah ba lafdigaaba sidiisa ugu qoran anaajiishoodan xataa ay haystaan qaar ka mid a masalan ustaad cabdilaxad daawuud alashuuri ninkii la odhan jiray waa wadaad kristan oo islaamay sababta ku islaamayna waxa weeyaan wuxuu leeyahay tarjamada lasoo tarjumaye afkii cibre laga soo tarjumaa la qaldaye xataa ilaa hadda lagu hayaa buu leeyahay injiilu luuqa
يعني لو كان انجيل كان لاي رهضو مثلا شابتر كافر يصبناد عيادة لبعض وحقو قرن بولي الحمد لله في العالي وعلى الارض السلام وللناس احمد ترجمة العربية اللي هو عنك اسبولي نقع سواء كتاب بولي اللي رهضو بايدة خيوط محمد كشهلي waxa la mid ah alaajisha xaq ay imka haystaan rag badan ba tilmaamayna waxu shala sida uu de ahmed didad ilaa uu fudaydiyo kitaabkiisa yar oo ku tilmaamayo in baaga tayy maxamed uu ka yiri ala kulli xaal waxaan leenahay ninka kale in taariikh badan buu hayay oo sheegaysa in uu nabi soo bixi doono kow eede yuhuudina waa sii sheegaysaba madiina reer madiinaynta badan waxay islaamkooda uu dheereeyay waxa ka mid ahaa yuhuuddii la deganayd oo asaarta kusii odhan jirtay marka uu idiin yimaado marka nabigaas cusubi soo baxo ayaanu idiin jabinayna intaan raacno idin kaxoon qabanayna laakiin markuu nabigii carab noqday bay ka weeceen qoladii yuhuud ahay qoladii carabeedna markay arkeen nabigii cusmaa bay ilaahay yaala idin ka dheeranin marka yuhuuddii idin kusii hanjabaysay waxyaabaa tilmaamaya in yacni asaartan lahaya waxaa ka mid a masalan iyadu waxaa ba filaya sanad xasan aynu kusoo aragtay salmaan alfarasi iyo islaamnimadiisi salmaan alfarasi saxaabiga la odhan jiray culamaa taarikh waxay sheegeen da aad weyn buu jiray waxaa laga sheegaa 250 sano bay taraajumta qoraan inay da-diisu dhaafaysay ala kulli xaal salmaan alfarasi taariikhdiisu waxay sheegaysaa ilaa 7 raahib inuu soo kala maro kala dambeeyey oo kolba mid uu yimaado markuu raahibkaasi dhimanayuu yidhahdaa i dardaaran markaasuu yidhahdaa cid diin saxa haysata garan maayo ninka hebel la yidhahda wadaad hebel emel heblaaye degan in haddaad gaari karto ninkaas baa ku ogay wax saxa wuu taga kii u dambeeyaana buu yidhi waan i dardaaran wuxuu yidhi garan maayo diintii saxa ay cidda mooy ku hadhaye haata waktigii nabi soo baxayay baa kooge nabigaa uun haddaad raalacin karta raadhee dhul timir loo caynkaas iyo madiinu tilmaamteedu tilmaamo inuu kasoo bixi doono iman doone nabigaa uun raadhee salmaan alfarisi isagoo nabi raadhacay isuu soo galay madiina dabeetana carabti baa intaa duurtay bay iibiyeen oo addoon bay ka dhigeen isagu diin buu raadcaynayo laakin inta la qabtay ayaa la dabay dabeetana waa la adoonsaday isagoo adoonsigiisii iskaga jira buu nabi maxamed yimi calayhi salaatu wasalaam madiina dabeetana calaamaadkii loo sheegay wixii oo dhan buu xaqiiqsaday saas buu ku islaamay cala kulli xaal waxaan leenahay aahaar badan baa jirta oo sheegaysay nabiga calayhi salaatu wasalaam nabinimadiisii waraqat ibnu nawfal markaasi wuxuu fahmay inuu ninka kale yahay nabigii la sugayay waxyigiina uu hadda bilaabmay markaas buu wuxuu yidhi ilahay baan ku dhaartay buu leyay waraqat ibnu nawfal wuxuu leeyahay waxyiga kan kugu soo degay waa kii kusoo degay oo kale buu leyay nabi muuse waa kii kusoo degay ee shallaatada idhaama qoomumadeege bal maa dhalinyaro ahaado waraqat ibnu nawfal markaa wuxuu marayay bay dhahdeen da aada u gabooba oo xataanu intaa si fiican waxbaa keenin idan markanba wuxuu bilaabay inuu qoomameeyo yaa nin yar iga dhiga aan kuu gargaaraya buu leeyay markaasi wuxuu yidhi bal ma noolaada buu yidhi maalinta tolkaa ku saari doonaan yacni waxaad arkaysaa in sifaatka nubuwada ee uu nabigu leeyay inuu waraqa hayay oo ay kutubtay hayeen ay markaasi ku qoray marka wuxuu u sheegayaa waraqat ibnu nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam in la bixin doono inuu nebiyey oo waxa kusoo degay waxyiyey oo carbeylo celoomi doonto oo reer maka imaadi doonaan oo deetana maka laga saari doono oo uu hijroon doono ka warramaya markaasi wuxuu yidhi ilaahow bal ma noolaado maalinta ay ku saarayaan tolkaa ee kuu gargaare laakiin nabigu ma ogeyn in tolkii saaraya xumana iskuma ogeyn inuu nin fiican oo talkii u wanaagsan yahay ayuu isku yaqaanay dee dadkaad wanaag u samaysaa ku xumaynayana maaha wax loo darso oo dadkaad wanaag oo dhan kaa helay inay dhow xuma samaya xuma kaawaadaan gudayaan maaha wax loo darso saas daraaddeed buu nabigu wuxuu ku yidhi warida awa mukhrajayahum ma anigay saarayaan buu ku yidhi waraqat ibnu nawfal ba wuxuu leyay maalinta lagu saaraya maa joogo waa kuu gagaaraya nabigu ba wuxuu leyay calayhi salaatu wasalaam awa mukhrijayahum ma aniga lay saari doonaayo oo tolkiiba ay saari doona oo yeelii doona haa buu ku yidhi wariqa waayo wariqa nin waa yeela oo yaqaan dacwada iyo islaamku suu u qora buu ahaa wuxuu yidhi waxaan aad la timi cidi lama iman ilaa iyo colaadiisaa badatay yacni rasuul ma soo bixin ilaa iyo shayaatiin ilisi waljinna way isugu tageen oo colaad baa lagala hor yimi haddaan soo gaadhana buu yidhi maalintaasina ansuruka nasran mu'azzara waxaan kuu gargaari doonaa buu yidhi gargaar xoogan laakiin aan lama qadarin ee waraqat ibnu nawfal wuu dhisay nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu dareemay in waxyi uu kusoo degayo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dareemay ama uu degay
oo nin caalima ayuu u tegay oo u sheegay waa kan inuu wax yihi. Xumaanaa Khadiijana markii hore sii dejisa u tilmaamtay dadka wanaagga sameeya wanaaguna inay la kulmaan. Kadib waqti yarbaa nabigu calayhi salaatu wasalaam waxyigu ka go-ay. waqtigaa uu ka go-ay labada qaar baa sheegay, saddex sano ahayd, qaar baa laba sano bad, laakiin saaxib Raxiiq Almakhtuum isagu wuxuu leeyahay waa ayaamo yarbahe culamo badan ba qabtay inay ayaamo ahayd oo ka yarayd waqtigaa kula sanawaadka sheegaya Ibn Xajar iyo rag lamid a. laakiin saaxib Raxiiq Almakhtuum isagu wuxuu leeyahay waa toban ayaa xashaabay ahayd, isagu tiradiisii unbuu dib ugu noqdo. wuxuu ihi waxay ahayd uun 22 bay kusoo degay ramadaan intii ka harsanayd unbuu ka maqnaa, dabeetna shuwaarkoodeedii buu soo noqday buu leeyahay. oo waxyiga dambe uu soo degay ee yaa ayuha almudasiru yah 19 ayay ahayd baanuu leeyahay fatrul waxyi ama intii waxyigu uu ka maqnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. wararka sheegaya yani Bukhaari xadiidkii ku yaala ayaa dheeraaba waxaa ku jira balaaqaad. imaamu Zuhari uu warinayo wa fiima balaganaa buu leeyahay in nabigu Jibriil iyo waxaan intuu ka baqay uu isku dayay inuu iska tuuro buuro, markuu buur sidaa iska tuurba uu Jibriil istusaye, laakiin culamadu waxay leeyihin waxaas maa saxin. Bukhaari ka ku qoran wa fiima balaganaa buu leeyahay waa balaaqaad yani waa mursal, ma aha xadiis sanadkiisu saxiix yahay oo daxan yahay sida xadiidka qaybtiisa hore. marka dadka bal baa ku kalsoomo is tidhahda xadiidka Bukhaari weriyo dabeetana sidaa walidaalik baa culamo badan leeyihin waxba kama jiraan. Ibn Xajar Al-Asqalani baa kamid a balaaqaadkaasi uu radinaya, Allamat Al-Albani baa kamid a. cala kuli xaal cismada ayaa u diideysa cismat nubuwa inuu isku dayo inuu isdoono nabigu calayhi salaatu wasalaam. waxaan leenahay waxbana isma delin meel kumeel niyo nin inuu iska tuuro. waa degay markii ay gabadha iyo Khadiija iyo waraqada isugu tageen nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa degay waana yaqiisaday inuu nebi yahay. kadibna waxaa bilaabmay waxyigii iyo isdaba socodkiisii. waqtigaasi waa markay soo degtay yani fatuurka ama waqtigan waxyigu ayaynu sheegayna waa waqtigii u dhexeeyey Saqama iyo Mudathir qaybteeda hore intay soo degeysay. culamaa isiir ama culamaa tafsiir qaar ka midna waxay soo arooriyeen mar saddexaad inay jirtay, laakiin markaa saddexaad waa aday daciifatay. waa qisada ayu soo arooriyeen in nabiga su-aala la weydiinayay hoosada iyo ay ka mid yihiin masaa-ishii kaafkii iyo waxaa la weydiiyey oo dabeetana insha allah intuu ilaabay 15 qaatay xadkaasi waa daciif. cala kulli xaal waxay culamadu isku waafaqsay in fatuur jiray waa kamo jakara iyo Mudathir inta waqtigii u dhexeeyey. waxaana isku waafaqsay inaan waqti badan hayn, walidaalik xataa Ibn Xajar qoladaa sanadaha sheegaysa iyagu sanadkood waa daciif, walidaalik Ibn Xajar laftiisa wuxuu ku tegay ina waqti kooban ay ahayd. kadib ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo kasoo socda xadiidkii saxiix Bukhaari isagoo tilmaamayo isagoo ka yimid xanuunkiisii waa waqtiga uu leeyahay saaxib Raxiiq Almakhtuum shuwaal bilowgeedaa subaxay, isagoo ka yimi meeshii uu ku taxanusi jiray ama ku tacabudaya ama uu ku cibaadaysanay ku khalweynaya gaarka ugu baxayay oo soo socda ayuu wuxuu maqlay nabigu calayhi salaatu wasalaam waa loo yeeray. dabeetana wuxuu leeyay waxaan eegay midigtayda, waxba waan ka arki waayey, waxaan eegay dalka bidix, waxba waan ka arki waayey, xagga hore xagga dambe dhowlba waan eegay buu yihi, waxba waan arki waayey. markii dambe ayaa kor eegay buu yihi, dabeetana dusheeda ayaa waxaan arkay buu yihi, malagii godka igu yimi oo malakul Jibriil oo kursi ku fadhiya bayna samaai walard, dabeetana fajuistu minhu ruba buu xadiidku tilmaamay. waan cabsaday buu leeyay, aad baan uga baqay ilaa ayaa dhulka waa ku dhacay. dabeetana Khadiija ayaa loo yimay buu yihi, anigoo le zamiluni zamiluni dafiruni dafiruni wasubi calaya maan baarida, anigoo le baan imi buu yihi dada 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 oo biyo qabowna weliba igu shuba. anigoo sidoo kale ayaa loo imi buu leeyahay Khadiija waa la daday. markaasi markii la daday biyo qabooba ayaa wax lagu shushubayna, waxaa soo diray aayad kan qur-aana ee suuratu Mudathir ugu horeeya oo alla subxaana watacaala ay leeyay ya ayuha almudathiru qum faanzir وربك فكبر وثيابك فطهر والرجس فاهجر. آيات كاس بس بدري ولا تمنن تستكثر. وإلهي سبحانه وتعالى ومبدأ الرسالة وديبية يعني إيه قرأ وحي أرمد إلى أبان نبوذة أي أقول بالعبنطي الرسالة دعا مدرس دينة كما يقول بالعبنطي إلى هاي لهي قم فأنذر يا أيها المدكر بغير ومكر صدوه يوم قم فأنذر كعب إلى هاي لهي سبحانه وتعالى وفأنذر بك يعني كرش تودوه يوبا الى اله سبحانه وتعالى كا
كانما الله تلمام يا وقتي الدفئة يا راحة يا هردد يا نصشد يا عيشك هليك يا مطاحة يا وقتي سواء مالي الرموين مثال غفر يا كعودي وصفر التقف كستور رينوس حنبار الرسالة تلوغ بحيي وقفك الرسالة حنبار يا مكتر كلام إنه حنبار يا أهل الأدوين وأن اسكرهم كمين الأدنين قولي مقطع يا الأدنين قولي مقطع يعني إنين قولي أنا بعد تقول لي حافي عبرت يا إنتم كل عيسو كل كل عيسو يا الرسالة الحنبار تا واسكر أدقي ولذلك ما يلا يوحنا بيقول يا أيها المدثر كم استوضوب يوبا إلى إلي سبحانه وتعالى قم كعب عليه وفاندر ديك ودك ودك وشيك وعلى الفرح إنه البلاغ دك قارسية كالرواد التكليف كآيات في المامة يا وحويان وربك فكبر إنه يقول نفسي سكوطة بقى قضية بقى وأنت واحد فوق وضمت أما فوق ضدوضان طعي إنه قفك إلهي وإليه سبحانه وتعالى يقدم بأيه إذن دك ودك بأليه أدب أن نفط على كبر وربك فكبر قال له إليه سبحانه وتعالى خشوا بالتعظيم وإن أهلا وذاكني مسألة لا سوى مسألة وفاهن يدنا أهل الدعوة إلى يارب وفي الصباح وهو مدخل كالدعوة على كرام مدخل كنوى إنزاء هي التعظيم الله سبحانه وتعالى إلا هو إليه قدك قلوبك للقوة إليه قفك مركو عقيدة يقل صباح الرومية وإليه الله سبحانه وتعالى أي رجال في صف ضدارية يعني ايه مبادر وحلقة يا ربنا السحب الجديدة ايه نسكن ده يا مصالح ده وحلقة يا وحلقة يتكلم بطن الشرحات لكن وحكا حقون ان قدك اللقوة الى الى سبحانه وتعالى قلب بوسط هديه وقفه الى ايه قلبك يسوقوه الى ده وحوه الله كلامه مركز وقهر مرين ايه الشرك ايه وحصل منه وخنيران ايه اذا مدخل كعبا ماشي اللي يريد دعوتك انت الوحوة ايه وربك فكبر ولذلك ما يبقى القرآن كوحلا قصة هي لو مسائل كسي إلى أي ويريدي سي الطالب كيسا إن بدل القرآن وشحيني يعني هذا رفع سطور قرآن كأن نسب ورب خلق السماوات والأرض أما صخر الليل والنهار أما وحال أبوري قدر دي سي أودي سي وحال إلى التوحيد الربوبية ما قفق السفي عن القرآن أي درس عطابة توحيد الألوهية والربوبية توحيد الألوهية وتوحيد الأسماء والصفات يعني إلهي ويريدي سمك قفق قلبي الدكتور أي أبوس ورب العظامك نوقفك عبادتنا لوك لي سبحانه وتعالى وثيابك فطهر بين إليه سبحانه وتعالى ووحيى بي نبي الله صريح إلا بعض مرضات الطاهر سمى ليه ثيابك كان علماء القاركوية حكوة المامان كن معنوية لكن الله عموما كي سيلوه قاضينا وثيابك مركادة فطهر طاهر مركادة هي شركادة هي النجاسات هي مستغذرات ككفروا إذن هذه موقعك السراوية هي الله طهره وحتكدر ليس موقعك وصير الله طهران إلو كوي قلبي الله